السلام عليكم وليغا ماركتي قفكو سو بندغا فرصد غناسي او اد كفايدي دونتا لعق ادو بدن ولي من مدكوبن او ان كبدني 3 بلود الى 5 بلود هداي اوو بودوتو كديمنا كو سو بندغا ان لعق عدانا ادو ديبتو او كو مال غليو اديغونا اد سيفي عن فهم ويدو وحو كو مال غلينيو لكن كو بلان قادا ان فايده له هو او بقولكي بلواتن اي وخي كبدنا او بل ولبا كو سو علين دونو وحسده او بدنتاي قفكاسي wuxuu ku isticmaalayaa xeelada tuugnimo ee loo yaqaan Ponzi scheme. Ponzi scheme waa xeelada tuugnimo ee ugu caansan adduunyada ee dadka xoolahooga laga dhaco. Inkastoo marar badan ay ku soo noqoto iyadoo fikrado kala duwan iyo dad kala duwan ay wadaan, laakiin asalka fikrada Ponzi scheme ay ku dhisan tahay waa mid kaliya. Waana fikirka ah in qofka laga qaado lacag naqdi ah ama cadaan oo cash ah, kadibna loo balan qaado in bil walba ugu yaraan 120 loo soo celin doono faa'iido la hubo. tusaale ahaan marka hadii shan qof oo kaliya ay nimankan tuugtahay ay ka qaadaan qofkiiba $1,000 waxay ka dhigan tahay waa $5,000 marka $1,000 boqolkiiba 20 bil walba waxay ka noqonaysaa waa $200 marka waxay sameynayaan tusaale ahaan $5,000 marka la soo ururiyo bisha ugu horeysa si loo aamino shantii qof ee maal gashaday $1,000 bay ugu celinayaan $200 qof maanta maal gashaday $1,000 oo bil walba ay soo galayso $200 ganacsiga caadiga marka lagu eego waa faa'iido aad u badan oo inta ugu badan aan suuragalka ahayn ganacsiyada caadiga ah sidaas ku wadayaan marka nimankii tuugta ahaa ilaa ay dadku ka aaminaan bishii labaadna $1,000 ee aad u dhiibatay ayay isku dayay haddana inuu $200 kale ka siiyo isagoo kugu sheekeynaya inay tahay faa'iido maalgelintii uu ku sameeyay taasi marka waxay keenaysaa marka laba bilood qofkii si joogta ah mushaarkii loo siiyo qofkii hadda kadib shantii qof ee ugu horreeyay aaminayaan waxayna samayn doonaan in shanta qofba shan qof oo kale uu nin waliba keeno marka shan qof oo kale uu qof waliba keeno nin waliba shantii si joogta qof waliba uu shan kale keeno waxay ka dhigan tahay bisha saddexaad waxay gaadhi doonaan waa 25 qof sidaasaa loo wadayaa ilaa laga gaadhsiinayo 1,000 qof iyo wixii ka badan marka maalin maalimaha ka mid a wuxuu samayn doonaa ama kooxdii tuugta ah waxay samayn doonaan in kunkii qof marka ay lacagtii aad u farabadato ee ugu yaraan 500,000 ama wax ka badan ay u gaadho in hal maalin in la waayo meel alle iyo meel ay mareen fikraddaasaa markaa loo yaqaana Ponzi scheme waxa ayna soo baxday 100 sano ka hor fikraddani waxay soo baxday 1919kii waxaana soo saaray nin la odhan jiray nin talyaaniga u dhasho la odhan jiray Charles Ponzi Charles Ponzi wuxuu ahaa nin qabiil dhalinyaro ahaan jiray oo bilaa camala inta ugu badan marar badanna intuu waddankiisa joogay talyaaniga jeelka u galay falal sharci darro oo waddankiisa uu ka sameeyey kadib wuxuu go'aansaday markuu shaqo waayey wuxuu ka qabtana uu waayey dadkiina la aamini waayey inuu tahriibo oo uu tago Mareykanka waxa la sheegaa maalinkuu Mareykanka galayey wuxuu watay $2 iyo bal kaliya kadib wuxuu ka fikiray siduu hanti uga sameyn lahaa dadka Mareykanka jooga wuxuu bilaabay markaa in uu dadka u ballan qaaday inuu maalgelin lacagtooda ugu sameynayo qofkii lacagtiisa u dhiibta wuxuu ballan qaaday 45 maalmood boqolkiiba 50 inuu soo celinayo 90 maalmood oo 3 biloodana boqolkiiba 100 lacagtii oo dhameystiran inuu soo celin doono uu ballan qaaday markaas si loo aamino dadkii ugu horeeyay ee maal gashaday isla lacagtoodii unbuu ugu celin jiray ilaa uu waday waxa lagu leeyahay ninkii 2.5 ama $2 iyo barka la soo galay Mareykanka 8 bilood gudahood wuxuu soo ururiyay $10 million $10 million waa 1919kii ayuu dadka ka shaqeystay $10 million wax la qiyaasa hadii maanta uu soo gaari lahaa ilaa inay noqon lahayd $250 million halkaa markii lacagtiisii ay maraysay wuxuu go'aansaday maadaama uu lacag badan uu helay haddii kadibna dadkii una lacagtii u celin karaynin inuu khiyaamiyo lacagtiina la baxsado markii u dambeysay waxaa lagu guuleystay in isagii la soo qabto kadibna jeelka la dhigo 7 sano markuu xidhnaa marba la soo deynayo haddana tuugnimo kale uu sameynayay 7 sano markuu Mareykanka ku xidhnaa dowladdii Mareykanka xilligaa jirtay waxay go'aansatay in loo tarxiyo waddankiisii Talyaaniga waxaana laga mamnuucay mar dambe inuu Mareykanka soo galo markii dambe Talyaaniga haddana markuu shaqo ka waayey wuxuu mar kale haddana u tahriibay Brazil halkaasuna aakhirkii ku dhintay isagoo faqiira oo aan waxba haysan xeeladan haddaba Ponzi loogu magac daray waxa loo yaqaanaa waa xeelada ama farsamada tuugnimo ee aanan weligeed dhimin waayo iyadoo 100 sano ka hor fikirkaasi soo baxay oo dad lagu dhacay haddana still ilaa iyo maanta dadka adduunyada jooga waa lagu dhacaa iyadoo walibana fikrado kala duwan dadka loogu soo gabado mararka qaarkood waxaa laga yaabaa
إن لقول هذا شركة دا شركة هبل با شركة أنت مجا على اسم يستو شركة هبل با مال كوم الجلسة العقد هذا بالوال بنا أنت هسي كوسي على النساء مرة كقارك ضو حلقة يا بين لقول هذا على بعضها نوكل أية سوء بنساء هذه منو وين أضد كينتو وتكسي دلع عيسى وأرن كاس حتى التسويق الهرمي بالله يقان شراء عضو وأرن حتى حارانا إيفن هذه حتى شركة الليفتيدو محوها أي رونتاي رجع وجبذا إنك الله حسوس طوى حكم إذا فكر كاي استعمالي نين لقولن شري بيرنارد مادوف روح جيري ودي لابد يكون يا سجالية طبنكي نيكاس مستر مادوف لا يقان روح عن كوها بيرني بل لا يقانين لابد يكون سجالية طبنكي وتشيل كودح بنتي واحد لجوح حكومي نيكاس يتفقني مدي سمية أو جيد بقول إياه كونتون سنة وحنا ضد كاي استعمالي إسلف فكرة دي أمي حيلة دي مستر بونزي ومعلن كيسة ها وكسوقاتي waxa la sheegay ninkaasi hantidii uu dhacay oo isla fikradda ku dhacay waxa lagu qiyaasay 5.6 bilyan oo dollar taariikhiyanaduna waxa sheegan ilaa iyo maanta laga soo bilaabo macallinkii koobaad ee Ponzi ilaa iyo maanta aynu joogno qof kasto isku dayay xeelada tuugnimo waxa uu markaa u dambeeyay ku dambeeyaa jeelka in uu galo taariikhiyanaduna waxa sheegan in dhamaan dadkii xeeladaas ama tuugnimada ku kacay oo dhan waxa u dambeeyay inay markaa damba ay ku dambeeyaan in la soo qabto oo ay jeelka ku dhameystaan in badan oo kamid ina ay jeelka ku dhixdintaan waxa marka doonayna ku soo gabagabeeyo xeelada ama farsamada tuugnimo ee noocan oo kala ah sidee ayaad ku garan kartaa hadii ay ka hortimaado oo ay maxay kaga duwan tahay ganacsiga caadiga waxaad ku soo saari kareysaa laba arrimood oo kaliya oo ku fahmi kartaa in waxaan tahay tuugnimo qodobka koowaad ee aad ku fahmi kartaa waxa weeyaan waa in lagu balan qaado faa'iido la hubo ganacsiga caadiga ma jirto wax loo yaqaan faa'iido la hubo way ganacsigu asal kiisa iyo base kiisa wuxuu ku dhisan yahay oo wax loo yaqaan riskiga waxa weyn in qofku khatar buu beereeyaa inuu qaato laga yaabo inuu ku faaido laga yaabana inuu ku khasaaro 50-50 weyn laakiin hadii lagu balan qaado faaido inaad inta ku soo galeyso waliba cayiman oo la hubo bil walbana intaas ay ku soo dhici doonto oo xoolaha aad maal gashatay waliba percentage aad u badan lagu soo bandhigo waxaad ogaataa inay tuugnimo tahay oo lacagtaada la dhacayo qodobka labaad ee ku fahmi karta inay tuugnimo tahay waxa weeyaan hadii laga codsado adiguna inaad dab cusub keento oo lagu raado hadii adiguna aad shan qof keento waad sii dalici doontaa lacagtaada intaasad helaysaa halkaas aad ka sii hormarisaa marka hadii laga codsadoba in adiguna aad dab cusub keento si aad u dalacdo waxaad ogaataa waxa aad ka socotahay maaha ganacsi laakiin waa xeelad tuugnimo oo adigana xoolahaaga lagu dhacayo laakiin adiguna aad qafiska ama mushkiladda soo gelinayso dadka ka dambeeya وقال كنن ما أنت هالكاس أيام كسر قبل قبينيا وحرجيني أنا دوسي بهيسان ولا على هذا كلا سي يجونا يوقف فائدان حوله بناء أن نرجع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.